u fiirso oo bal dhuux ereyadan aan kula wadaagi doono. Bismillah, meeshan waxaan sahlanayn baa ka soo socda. Waxa uu leeyahay wiilkani u fiirso, welibana u fiirso kagamaanu harina waxa uu yidhi dhuux. Fariimahani waxay odhanayaan waxaad isqarqarisaba oo dus dhuundhuumataba ugu dambayn waanu ku soo qabannay. Horta adiga dankaaga maxantaasi ma ku soo gaadhaa? Horta walow ay dee qof halay nabad haystaan. wiilka barax bulshada 3 sano ku jiray aan wajigiisa la arag wuxuu yahay asigoo hadda bartiisa youtube-ka ay ku xiran yihiin dad kor u dhaafaya 500,000 people oo Soomaali ah. Waxa uuna leeyahay 2 kanaal oo kala duwan oo midba mid kale ka madax banaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibada channelka dadweynaha ku soo dhawaada muuqaalkan cusub. Horta intayna saaxiibayaal mowduucina maanta u gudagelin, waxaan si weyn oo weyn oo aan la soo koobi karin ugu mahadcelinayaa 500,000 qof ee channelka dadweynaha u gaartay inuu yahay channel waxtar leh lagu xidhmi karo ee ku soo biiray subscribe-ta saaray. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, fanaxad bay noo tahay dhammaanteen inaynu gaadhno 500,000. Imikaya haatanna targetkeenu waa inaynu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dhufanno 600,000. imikaya haatanna bal horaha inagu soconno muuqaalkeena maanta. soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Horta sidaad wada ogsoontihiinba, miskiinkani wajigiisa waa qarsadaa, sababtuna waa mid aniga i gaar ah. Hase ahaatee, dadka qaar kuwooda commentiga wax ku soo qora ayaa aad iga yaabiyey. Dadka qaarkood baa waxay iska soo qorayaan sababta wajigiisa la qarsanayo, dabnihiisa mid ka mid ah baa baf ah. Qaarkoodna waxay iska soo qorayaan dee wuxuu shoonayaa ninka odayga ahi. Qaar kaloo aad iga yaabiyeyna ayagna waxay taagan yihiin ninkani waa dambiile siyaasada dalka Mareykanka iyo Illuminatiga daba taagan. Qaar kaloo nisiri waa kuwii ugu qiyaasta dhowaa, waxay taagan yihiin dee ninkani taageerayaashiisa ayuu u naxariisanaya, ayaga ayuu u baqaya, oo waxa uu ogyahay haddii uu soo fadhiisto inay daawadayaashiisu quruxdiisa ay ku mashquulayaan. Mowduuca uu ka warramayaba ay laabi doonaan waa kuwa nooga sheekaysanaya inay wajigeyga arkeen. Weligay hal mar baa sawiraan leeyahay waxaan soo geliyey barteen Instagram-ka, dima waxaan balaaya ka dhicinba. Hadalhaynta sawirkii Soomaali intuu ka gudbay ayaa qaybtiisa commentiga waxaa isku dhex dagaalay naansi cajram iyo maryaanka jubra. Marka anigu sababtaan isu qariyey fitnadahaasi inay soo noqoto mar kale ayaan diidanaa. Marka waxaan isiri dee malaha sawirkii aad berigii Instagram-ka soo gelisay ayaa si uun ku baxsaday oo gaadhay TikTok. Qiyaasahaasi dhaka korimiskaana marka laga soo tago, kuwo kale waxaa jira taaganba ninkani waxa uu koobi garayaa youtuber hebel, midba youtuberkii af xiranaa oo youtube ku arko ayuu la soo baxayaa. Aha, xariifkanaad koobi garaysaa. Youtuberrada wajigooda qarsada sida aniga oo kale aad ayay u tiro badan yihiin. Kuwa af carabi ku hadla ha noqdaan, kuwa ingiriisi ku hadla, kuwa isbaanish ku hadla, kuwa hindi ku hadla, kuwa chinese ku hadla, nooc walba ayay leeyihiin. youtuberrada sidaasi sameeyayna go'aanku waa mid dhankooda ka yimid, ma xiiseeyaan sideeda bannaan bacahanimada. Haddaba haddii aan dhankayga u soo laabto, anigu dee waxaan ahay ninkaasi youtube-ka isaga jira ay 400,000 muuqaaladiisa daawadaan, haddana wajigiisa aan la arag, balse ninkayga sidaasi u aasanaa beryahan waxaa u soo cagadhigtay niman aad u cajaayib badan. Mar waliba intaasi oo fariimo ayaa soo gaadha. Ha, waxaad isqarisidba ugu dambeyn waanu ku soo helay. Bismillah, bal walaal arrintay noo deji. Sawirka amba muuqaalkaadaysid bal hoos iigu soo diro. Horta bal sheekada cidna ma gaarsiisay, sawdee inagoon inaguma koobnaa. War maxaa inaga koobnaan TikTok oo dhan baa ku hadalays? Bahal var laydhaah oo soo baxdaa lagu daba dhigtay. Khalaas, filinkaagii sidaasi ayuu ku gubtay. Waxba isqarin dambe haysku mashquulin. Cajaayib, warnima yahoon sida muuqata, isqarin dambe ma harin baan u malaynayaay. Bal haynu wada daawanno qaar ka mid ah muuqaalada TikTok lagu soo diyaariyey ee la ii soo diray. Cabsi fara badan ayay haysay, bal haynu isla fiirino. Remember. billah, war qofkaasi daasad la mariyey caaxda ay dul saaray wax ka run miyey ii waayey. Wadaga yaabiseenbe, ma wiilkanu baa sidaasi oo dhan igu cabsi gelinayseen? Talow xariifkaasi sawiradan isku keenkeenay ma asagoo indhaha isku hayo daawada? Mise waa ninaan iba aqoonoon weligii channelkayga soo booqan oo looga sheekeeyey uun? Bal adigaba han ku daayey labadan sawir dhinac uun ma iska soo galaan? Bal hal dhinac oo isku shabahaan ii sheeg. Waxaan 900,000 ku hubaa islaam waayeel ah oo ookiyaalo xidhata oo weliban ookiyaalaheedii ka lumay inaanay labadan shakhsi isku qaldayn baan ku hubaa. Wax xumaan ah igama muuqato wiilkan, hase ahaatee uma malaynayo haba yaraatee inaan dhan uun iska shabahno. Haddaynu muuqaalkaasi halkaasi kaga gudubno, bal haatanna haynu fiirino midkii iigu la yaabka badnaa, iigu hadalhaynta badnaa, fariimihii ugu badnaa laygu soo diriyey, qaar baa xataa ku dhaartay in qofkaani uu yahay aniga. Bismillah, Allah umuuraha sahal, bal haynu wada fiirino. Allah, kan ma dhiijaanba? Hawdhiijaan.
أنا قلت إسكت عبدالله شمال بمويدينيا عبدالله شمال وكما كان كل شوغة دي جاي منك الوالي هاي أصحاب تقالي قام مانتها وحنا لتشوغة ودي جي أنا بل حتى با نين كان وكما ياتسك خياسي لهاي وفيرسو أوبل روح إريادان أنكلو ذاك تونو بسم الله ماشان وحان سهلانين باكا صوح زعضة وحاولي يا هويل كان أوفيرسو وليبانا أوفيرسو كغمانو هاريني وحاو يدي روح أوفيرسو أوسيفي عنو روح إريادة أنكلو ذاك تونو دي خلاص وحلقا سيوضا هلو ماشان ميا لانبانو ملاينا يا أوفيرسو أوبل روح إريادان أنكلو ذاك تونو ee aan sukeenay son urnay ruhantiina natusaya in dhiicha aadan oo isla sagayahay ma fahmi dadweynaha channel waa kan ninkale ma fahmi ninkale waa kan muuqaalkan kulli waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hadda horeega barateen remember su'aashan labaad ee maskaxdiina ku weyn ayaa ah tolow dhiicha aadan muxuu YouTube mise waa YouTube channel ma leeyahay haa wuu leeyahay wadadweynaha mid kale aan idifahansiiyey maalinkii ay ciyaarayeen YouTuberiska iyo saxaafadda muxuu ugu jiray qolada YouTuberiska dee wuxuu ugu jiray waa YouTuber weyn oo dadweynaha dadkana wajigiisa aan tusin balse wajigiisa dhabtaa ayaa akaa ninkani sheekada waa uu noo dhameeyey cadeymo waaweyn ayaanu soo hordhigay su'aal buu isweydiiyey waxa uu yidhi waxaad isweydiinaysaan DJ Aadam muxuu YouTube u sameeyay waayey haddana jawaabtii uu bixiyo waxa fure YouTube waa uu leeyahay waa YouTuber channelka dadweynaha ayuu leeyahay su'aal kale oo ayadna macquul ah ayuuna soo dhaxdhigay waxa uu isweydiiyey sababta uu asagoo DJ ah uu u matalo YouTuberiska maalintii ay kubadda wada ciyaarayeen YouTuberiska iyo saxafiyintu horta been ma aha oo wiilkani lagu magacaabo DJ Aadam hadii aad u fiirsataan indhihiisa sunniyihiisa iyo wiilkani yare kale ka hadla channelka dadweynaha hadii aad isku fiirsaan aad isku eegihiin may sidaani arrin ma aha haddaba sideen ku kala saaraa sidee lagu kala ogaan labadaba waan idin soo hor fadhiisiinayaa bal idinku intaynaan muuqaalka dhameysan bal kala saara keebaynu siinaa channelka dadweynaha okay soo dhawaada saaxiibyaal mar kale waxa inala jooga oo garabkayga ka muuqda wiilkani aad u jeedaan bal marka hore ila soo dhaweeyo wiilkan brotherkayga aadan assalaamu calaykum soo dhawow saaxiib waad dhawahay wa alaykum assalaam ma aad muuqo salaam saaxiib masha Allah saaxiib aniguna ku soo dhaweynaya sidoo kale tiimka dadweynaha ayaguna sidoo kale ku soo dhaweynayaan marka la soo dhawaan kuleenahay bal marka hore niyahan aadanu waa kuma aadan bal iskeen bar aadan waxa weeyaan musician dadan magaalada Hargeysa hayay oo waa nin musician waxaanu ku nool yahay gobolkii fanka Hargeysa Waniyahan waxa jira niyahan aadan oo fariimo aad u badan oo iga soo gaaray dhinaca social media fariimahan waxay odhanayaan waxaad isqarqarisaba oo dus dhundhumataba ugu dambayn waanu ku soo qabanay horta adiga dankaaga waxaan taas imi ku soo gaadhaa horta walow way day qof xalay inoo wada haystaan waa xaqaagu soo bateen laakiin anigana way soo gaarin kulay haa waliba rag asxaabteeda ka mid ah habeen dhowtiri tacaydinay lahaa annaga laba filin oo kala mitishayo habeenkii markaad naga tagtaad waxaan sameysaa waanu ka shaqaysanay waxaad aadeen habeenkii markaad naga tagtaad qolka hoosta ka soo xirataad hoosta channel iyo hawlo kale ka doodaa aniga laftarkayga niyoon san hore kuugu sheegay ba fariimo aad u tiro badan bay soo gaadha dadyo kala dugan baa laygu qaldaa sawirro kala dugan kuwaan xataa isku baakeen baa lay soo diraa laakiin shakhsiga ugu badan ee lay soo diray waa adiga waxba macquul ah hadii aanu san isleeyahay waqti haadarkan laftarkayda dad fara badan oo ina daawanaya ayaa kala saari kari la ninka channelka dadweynaha dadihiya ee gacanta ku haya waa kuma makamba bal nin hon horta bal adigu wajigaaga inno tus naga saar maasi kan bal aanu ku aragno wajigaaga anigu Here we go again. Waa ruuxu jilicsana baashi gacanta iga baxsato maaskaradii way dilaacday be. Bal nin hon horta bal adigu wajigaaga inno tus naga saar maasi kan bal aanu ku aragno wajigaaga anigu sheekadu waxa go'day dhe hayay sheekadu waxa go'day maski dhigay wanaagii odayga ahaa wajigiisa waka wajigiisi aragtay dadkii aaminsanaa wiilkan uu yahay dadweynaha dehadii saasad wajigiisa ku haystaa ba hay weydiinina war hadhaa wanaagii ka dhabaa ninka dilaraadinaya waa adiga ma garatay ninka dilaraadinaya
waadiga horsatay waxa keenay dawagalka inta la eegno waxa weeyaan barnaamijyada ay dadku ugu xiran yihiin isna ku arkayaan inaad wajiga u qarsatay dad badan ku taageeray jeelin wajigaaga ka hadana aanay awoodin inay ku arkaan moogtay taasaa fuduusha keenaysa waruntu hayo new hon fuduush iyo dawagalka intaas in lagu xakeeniyo kulli waxa weyn waa isqarantayda de aan horta horan waan u sheego waxaan idhi wax ugu muhiimsan ee dadku iga barteen waa codkayga sidoo kale waxa ugu muhiimsan ee dadku jecel yihiin inay dhageystaan ee daawadaan wax weeyaan waa barnaamijyada mar ay noqotana waan rajaynayaa inaan mar surprise uga dhigo soo fadhiisto wajiga iska qaadan aad u soo fadhiisto hase ahaatee nihon haba i baadhaan oo dabagal haba igu sameeyaan ee shaqo culus ayay madax ii geliyeen musician ayay iga dhigeen ninkaygiiba waxay ka dhigeen nin music producer ah dhinacna youtuber-ka ah qaarkood markay fariimahay soo qorayaan waxay taagan yihiin annagaad laba simkaandho soo qaadanaysaa dhinacna youtuber baad ka tahay dhinacna musician baad ka tahay dhacaysaxaamadeenna iska saaso waxa weyaan ilaa waxay ka warkeenaan ma nastaan laakiin maanta waa kuwaas aadna iska naso horta aduu inaad nasin in badoo egtaho kolley ilaa wajigaaga la helo ma hadhayaan haa laakiin horta anu maanta malaha nasashayga horeynaysan malaynaya aniguna insha allah waxaan aada u rajaynayaa mar ay noqotaba inaan face maskigaasi isku duuduuban xaggaasi ku tuuro oon soo fadhiisto inkastay muhiimaddu tahay mar walba barnaamijyada aan soo gudbiyo balse niyon aadanow hal su-aalaan ku weydiiye ma kula tahay labadeenna dhexdeenna inuu jiro wax shabahaada wax isku ekaanshiyaah oo dhexdeenna yaal inuu jiro ma kula tahay ma isku egnahay wax yarnaa laaqaya marka videoyadii igu soo noqnoqdeen horta codka iyo indhaha ta saddexaada meesha soo gelinaysaan waxa weyaan labadeenna waan fadhina ma ogtay adigana badanaa dee inta social mediaha ku xidhan mooyaan laakiin youtube dacdo fadhiyan bay ku arkaan aad iyo aad labadeenniba koofiyada madaxa ay noo saaran koofiyadiina waynu wada wadanaa aniguna baasha waan iska jecela waan xidha hadii jeer ta weliba dee keenteyna aniga aad layuka ma garanaysa shabaho waxay ahayd in aniga inaan koofiyada hadii jeer waan xidha kaasale waaba ninkanba ma garanaysaayo waa run oo aniga laftirkaygu markaan sidaasi inoo fiiriyey oo adiga laftirkaagaasaa kuusoo qaadansa kuu fiiriyeen labadiinna muuqaal saas ugu fiiriyey isku ekaanshihii yarota waan dareemay xagga indhaha xoogay waan isku egnahay codka laftirkeeda markii aan dhegaystay xoogay waan isku yaryaqaanay hase ahaatee dadkii si personal ah adiga kuu yaqaanay kuwii anigana sidoo kale yaqaanay kuwii aniga muddooyinka badan ugu soo xidhnaa uma malaynayo inay labadiinna isku qaldayaan isu kaayaqasayaan uma malaynayo balse waxaan u malaynayaa dadka isku keen qaldaya ee isu keen shakisan ee isle muu faami waa isle aadamon tabiid waxaan u malaynayaa kuwaas inay yihiin asxaabta inagu cusub ee aniga igu cusub ee channelka dib iga soo biiray ee sidoo kale kuwa adiga laftirkaaga kugu cusub okay sheekadani halkaas inay kusoo xidhanta ayaan rabaa mar dambena inay soo noqoto ma ribi musician ayaa tahay aadanna fariima loo diro oo la yidhaahdo youtuber ayaa tahay sheekadaas inay saasi kusoo xidhanto ay kusoo xidhantay ayaan rajaynayaa sidoo kale ninkani waa nin legend ah waa nin talenti leh dhinaca musiga ayuu aad ugu fariyareystay maasha allah social mediaysa xagga hoose descriptionka ayaan soo dhigayaa sidoo kale youtuber baan u maleyn inay horta youtuber ma tahay aadmow badda igu soo celimay youtuber mayi maahe oo niyo haddii ay sidaasi tahay ma ku soo qabanaayo ma kugu soo tuuraa dhinacayo youtubekana dhinacna youtuber had ka noqotid oo howlahan culus haisla wadid waartana iga badan hawshada iga badan muusigaas iga badan baad leedahay oo culayska loo dhinaca youtubeka isa soo saari maayo waa tahay muhiimaddu intaasi ayay ahayd oo waxaan doonayaa inaan clear gareeyo oon caddeeyo isku egaashiyaha laysku kaa qadlaya aniga iyo aadam isagana fariimo aad u badan baa gaadhayay anigana isoo gaadhayay waxaan rajaynayaa asxaabta isu keen qaldaysay inay sidaasi ku dhan tahay muhiimadduna kolley intaasi unbay ahayd aadam adiguna sidoo kale waqtigaa quruxood badan eed nasiisay thank you so much ayaan kuleeyahay warde gebi ahaanna muuqaalkeenna maantana halkaasi ayuu ku egyahay dadka cusub tahay channelka dadweynaha isaga soo biro subscribe saar sidoo kalena muuqaalkan like taa kala hilmaamina gebi ahaanna sidaas iyo nabadgelyo intaynu muuqaalada dambe xiisaha leh isugu ima doonnaba assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu